السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا هبون دا وضيال إذا هانتين بميل والبادافة الدنيا دا نقد داوان إسان هل كريوا حرونتو تلفشنك عالمي غاية ستار تي في كله يهي مقالة دا هرقيسة وحنا لقاري وقت غير دي سو قد بين شرني وروح عندلك قده سيه قدهان عالم كبيدي كاينو واركنا واحد لسع سين دوناني وأحمد داير نوح نصبك قد بضاد كود داوان دونتان نوحا كميدا madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray tilmaamaynta tirada saxda ah ee qaxootiga u diiwaan gashay Soomaaliland. Hukoomada dawladda federaalka Soomaaliyana waxay ka dareen celisay dhulgariirkii ka dhacay dalka Tugriga. Dawladda Djibouti ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xariga ay sheegtay dawladda Djibouti inuu marayo magaalo xeebeedka Berbera. Afartan qoys oo ka mid ah kaamka Baydhabo ayaa maanta la gaarsiiyay deeq raashin ah. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa ka hadlay wafdi ballaaran oo ka soo socda dalka Djibouti isla markaana ku soo foodlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Wararkan dhanka iyo caalamka idinka haynana 22 qof ayaa ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalka Tugriga. Dawadiyaal intaas waa qodobada aan idin hayno kuwooda ugu door karoon leh haatan iyo mikareyntiin aan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayisiisa.